إلهي بقى مهدل سبحانه وتعالى هل كان ينقل نبض يسقون كان كاني ما تأوي تهاي بيش الله بيه طبعا بيش صدحات لبضا كل لبيا لواتنكا وحا نقل قدي دي جوكتا دا اقلاه وكيلا دا اي انشحا قدي دا جوكتا دا اقلاه وكيلا دا نقل ايار ايار وحان ايار ناي قدومي اربتا قناع سيقا جمالا وان حوش الدالك تالان وادوكتهين انا سعر برر جيرو أبار الجيران مشكلة دو أي بدأ يهين ما دام أوركت كان عسق يهين وحنقول يا أن يبل أرمها وأمرك وراء إلهي وحن ويدي سنة إن أي نرب قال نور نسو ركو خير قبا إن السيو سبحانه وتعالى أبارت إنك سوجبيه أنت كذب وحنقول يا أن قدوميها ركت كان عسق إن أنا سلعة نديباتو إن كدل كهوري على ماتا وحي لقا قبا كرو إياك وذا تشانا إني سبي عم بانو قوة تشاني وحي فكرا هاي إني حق يسائي حق يقب وان سويدار سني وحي هولي هنقبانا إني نهوري على نوان استوسني سيدا سانا كو شاكو صور دميني مانتا وان شوقو قليه وكيلة دا وحنو ياري كدي دي شوقتا دا هاي ديان شحا oo iyagu ka wakiilay golweynuhu markuu maqan yahay shaqadiisii si haya runtii annana wakaal jibnay waxaan naga wareysteen durufta dalka maanta taagan iyo waxa kooskareeyay ama sababay sixir bararka taagan ee dalka ka taagan sababihii kalifay iyo kuwii ay hayeen baa waan isu geynay waa isla garanay qaabkii wax looga qaban lahaana waa ka wada tashanay wixii nagaga xidhan qaybta fulintana inaan u wada tagnaa ama ka wada qoraal ka wada sameynayna waa ka tashanay wuxuu ahaa shir aan runtii aad iyo aad isugu soo afgaranay guud ahaana runtii wuxuun baynu leenahay waxa maanta taagan caalamka ka taagan ilaahay unbay naga saari kara abaarta inaga soo jabin kara oo aynu baryaynaa ilaahay inay naga soo jabiyo dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed